هذا waxaa dhinacayga taagan Cali Jaamac Arale oo xogayaha guud ee dalada ganacsiga Soomaaliland ee Sofa oo maanta ka soo qayb galay shirweynaha saddexaad ee daladaasi waxa uu muddo soo hayay xilka xogayaha guud ee dalada 4 sano iyo 5 bilood ee hadda waxa uu wareejinaya xilkii mana ku soo noqon doono ee xogayaha guud ee Cali Jaamac Arale ee ugu horeen Cali ku soo dhaw telefishinka caalamiga ee Man Media بسم الله الرحمن الرحيم مدن عذره وكدوا هي ما ميديا وكدوا هي دلدا صوفا وحن قصه مدها الا الى ودي كوني لحي تبنكي وحن قيب كها اساس كي دلدا وحن اركي باهوين لو قبو ان لا سميو دلد نوعان او كلا اه وحن اركي وحن اركي ان باهوين لو قبو سببتو اه سومالان وحي وي كوبعيسا دنكا دقالها هرمركا iy dhankastaba way ka kubcaysa marka ganacsatada in loo diyaariyo inay isu diyaariyaan inay hanan karaan ee dhamaan ee jaarkeena inay badeecadaha geyn karaan ayaka laftoodana ay wax ka yibin karaan marka dalada waxaan arkay inay dalad runtii wax weyn ku taraysa ganacsatada ee Soomaaliland inay tahay een waa tahay maanta waxa uu qabso inoo qabsomay shirweynihii saddexaad ee dalada ganacsatada Soomaaliland sida aan warka ku hayo matiid murashax marka la u taagan xilkaasi iyo xilkaasi sareeya een maxaa sababay inaan xilkaasi isku soo mar laba sharaxin bismillaahir rahmaanir rahiim wad maasantahay waxaan ognahay in dalka ay ka qabsoomayaan doorashooyin baarlamaan iyo deegaan ah salaajkeed maadaama uu 4 sano halkan ahaa waxaan soo arkay inaan maanta aan ka qayb qaato doorashooyinka Soomaaliland ka dhacaya marka waxaan u hooladay inaan ka mid noqdo golaha baarlamaanka sanadkan hadii la hayraado la dooran doono marka hawshaas aan u qalab qaatay halkan maadaama aan in badan soo joogay wax badan aan runtii aan soo galiyay tacab ayada lafteeda waxaan u arkay maanta inay tahay fursad aan u baneeyo dhalinyarada kale iyo mujtamaaca kale inay iyaga laftoodu ay halka ka sii qaadaan ay ka sii aanba qaadaan halkii aan soo gaarsiinay